wadadi baa xumaatay roobab baa ku da'ay oo jeedaan ka hor wadada wadada ka hor cadde alxamdulilah uu ku dhacay gaari candhameedla ah hal qof baa ku dhintay oo uu weli ku jiifo xogta faahfaahsan waxaan siin doonaa xogayaha degmada kusoo dhawaada bismi illahi raxmaani raxiim maanta oo ay taariikhdu tahay 1-3-kii bishii koowaad 2020-ka gaari ayaa wuxuu ku dhacay dalcadda alxamdulilah gaarigaasi wuxuu ku jiifaa nin ayuu ku jiifaa ilaa hadda 2 bilood gudahood waxa weeye waa gaariga 3aad oo ku dhaca dalcaddan wax badanna qaylo dhalaan ayaanu diray hadda ka hor waxaanu codsanay gaarigu wiisha in la keeno meeshan maadaama shilalku ay isdaba joog yihiin arrintaasina ma suurtagelin insha allah waxaan rajaynaynaa qaylo dhalaantan inay noqoto tii ugu dambeysay maadaama uu dariiqu yahay dariiqii weyn oo isku xira soomaaliya oo dhan ama puntland oo dhan dariiqii ugu muhiimsanaa oo wadnaha ahaa meel laga dhaafona aanay lahayn hadda maanta gawaarida oo dhan way wada xayiran yihiin wax kor socon kara oo ma jiraan wax hoos u dhaadhici karaana ma jiraan arrintaasi marka waxay sababtay in isu socodkii gawaaridu ay halkaas ay ku joogsadaan arrintaasina waa arrin xasaasiya oo bilxaqiiqa puntland marar badan aanu qaylo dhalaan kasoo diray insha allah waxaanu rajaynaynaa inay noqoto tii ugu dambeysay waana ujeedaan oo qof ayuu gaari wiisha lahayn waxaan kaga qaadmahayn hadda boosaaso ayaan waxaan u diray qaylo dhalaan gaari wiisha bal inuu ka yimaado oo raashinkaas iyo qofka meydkaana laga qaado intaas ayaa kusoo gabagabeynaya mas-uuliyiinta puntland iyo xukuumaddaba waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin xasaasiya waa in si deg dega wax looga qabtaa gaari wiishana loo keenaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.